waxa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aan aad iyo aad dad shacab la beegsaday waxa bilowday saakay waxay qarax sameeyeen talada sharwadayaasha ahay markii ahayd saacadda 12:00 subaxnimo hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay dhimashadooda hadda inta aan aragno aan xaqiijinay waa 4 in ka badanna ina jirto waa macquul laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay maana ka raadinaynaa aad iyo aad baan maratay oga xunnahay in dad shacab ah oo degan guryahoodii ay bam lala soo aado taasna ciidanka u taagan mar walba inay shaqo qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan ciidanka danab iyo ciidanka isku dhaafka ee ciidanka magaalada jooga iyo booliska iyo nabadsugida oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu hayna hadda inuu dhintana macquul weeye laakiin hadda waa nool yahay. Oo dr. Koob sax ma hayno laakiin maybe ilaa 9 qof 8 qof oo nolosha sheegaya.